السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتين أصحابتك وحرين channel كيغا هالكني وا channel كينا adooga barteen qisooyinka ama dhacdooyinka xaqiiqiga maanta waxaan inii wadaa qisadii qoyskii Layaan كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها sidan ay ku bilaabmatay qisadii qoyskii Layaan oo jirtay 8 sano aan dib ugu noqon qisadii hooyadeed iyo aabaheed ay isku guursadeen. hooyadeed iyo aabaheed Layaan waa la isku diiday in ay isguursadaan balse lamaanayaashaas way ku madax adeegeen in ay isguursadaan. ugu dambeyntiina waa ay isguursadeen. xitaa markii ay isguursadeen waa la karaahiyeystay. maalmo badan iyo sanado badan kadib ilaa 27 sano Ilaahay wuxuu ku irsaaqay 3 wiil iyo 5 gabdhood. gabdhahana waxa ugu yareed Layaan waxa uu ahaa nin ka shaqeeya shirkadaha waaweyn waxayna ahaayeen qoys ku filan noloshooda. almuhim gurigii baa ku filnaan waayay sababtoo ah wiilashii baa weynaaday waxayna rabaan in ay guursadaan. Layaan hooyadeed waxay warkii u sheegtay wiilasha aabahood waa uu ku farxay go'aankiina waa uu ku raacay. waxa uuna ku yiraahday baritoole ayaan raasanaynaa guri weyn oo nagu filan. maalin labaadii salaadii casar kadib waxay ka haysteen gaarigoodii hooyadii iyo odaygii iyo ciyaalkiiba waxayna raasideen gurigii ay u guuri lahaayeen. 2 maalmood kadib waxay heleen guri weyn oo qanciyay haday tahay qaabkiisa iyo haday tahay qiimihiisaba. waxayna ku soo noqdeen gurigoodii. aabahood waxa uu la hadlay ninkii guriga iska lahaa si ay uga gataan wayna heshiiyeen. wuxuuna ku yiraahday gurigu waxa uu diyaar inii noqonayaa bil kadib. waqtigii baa la gaaray waana laga soo wareegay bishii. waxayna soo qaateen alaabtoodii waxayna u soo guureen gurigii cusbaa. 2 bilood markay degnaayeen gurigii cusbaa Layaan hooyadeed waxay u raadisay wiilashii gabdhihii ay guursan lahaayeen. waxayna la hadashay dadkay jiiraanka ahaayeen iyo dadkay deriska ahaayeen balse nasiib xumo isla markaa way u weyday wiilasheeda gabdhihii ay guursan lahaayeen. 2 bilood kadib markay aragtay Layaan hooyadeed in aysan waxba gacanta ku haynin waxay la hadashay habar ay saaxiibo ahaayeen oo dadka isku meherin jirtay. habartii waxay u sheegtay inay u hayso 3 gabdhood oo ka dhashtay family fiican oo dhaqan wanaagsan. waxayna ku farxday Layaan hooyadeed arinkaas waxayna ku tiraahday baritoole ayaan inii imaanaynaa aniga iyo wiilashaydaba. labaadii waxa israacay hooyadii iyo wiilashii si ay u tagaan gurigii gabdhaha ay habartu sheegaysay. waana laga heshiiyay in la isku daro wiilasha iyo gabdhaha. waxaana dhacay meherkoodii waxayna ku heshiiyeen 7 bilood kadib in uu dhacayo aroosku. Layaan hooyadeed arinka waa ay ku raacday qoyskii. inta laga gaarayo 7 bilood waxay diyaarinayeen arooskii waxayna faamilka u ahayd farxad weyn. waxayna ku qasbanaayeen in ay dhigaan xaflad weyn si ay u ahaato xafladaasi mid la xasuusnaado. waxaana la gaaray waqtigii la ballamay uu dhici lahaa aroosku. Layaan hooyadeed waxay ahayd qof Ilaahay qurux ku manaystay waxayna ka baqi jirtay xaasidka iyo dadka ishooda. waxayna tiraahday anigu ma labisanayo ee arooska waxaan ku tagayaa dharkayga iska caadiga ah balse ciyaalkii baa ku khasbay waxayna ka dhaadhiciyeen in ay labisato. waa ayna ka yeeshay iyadoo ka baqaysa waxa dhici doona sababtoo ah weligeed allaheed dad meeshan hor istaagin iyadoo labisan mana tagin xaflad iyo aroos. waxay guriga ka baxeen hooyadii iyo ciyaalkiiba iyagoo qaba dhar noocay ugu dambeeyay waxayna tageen hoteelkii weynaa uu ka dhacay aroosku. waxaana iskugu yimaaday dad kala duwan oo ka yimaaday meelo kala duwan. dadkii oo dhan waxay ku mashquuleen Layaan hooyadeed. Layaan markay aragtay si loogu mashquulay Layaan way u baqday hooyadeed balse nasiib wanaag arooskii waa uu dhamaaday. waxa uuna ku dhamaaday farxad iyo wadajir. 2 asbuuc kadib markii arooskii uu dhamaaday Layaan hooyadeed waxay isku aragtay madax xanuun waxayna qaadatay daawooyin fara badan. dhakhtar badan way u tagtay. dhakhtar walba u tagtana wuxuu ku yiraahdaa adigu waxba ma qabtid balse marka kasii dambaysa xanuunku waa uu uga sii darayay. 2 bilood kadib waxaa la guursaday gabdhihii gabar ka mid ah waxayna raacday ninkeedii waxayna waxbarashadeedu ku dhammaysanaysaa dibadaha. sidaa ayuu yiraahday aabaheed. hooyadeed gabadheeda arooskeeda kadib waxay u tagtay sheekhiina waxa uu u sheegay in ay hayso il balse lama garanin cida ishaasi kaga dhacday. maalinba maalinta kasii dambaysa waa uu uga sii darayay xanuunkii. iyaduna waxay ku jirtay 5 bilood marna dhakhtar marna magaalo marna dhakhtar marna magaalo balse dhakhtarkii ugu dambeeyay baa waxa uu u sheegay in Layaan hooyadeed uu ku dhacay kansarka madaxa. subxaanallahi alcadiim. ilaahu adigaan kaa magan galnay.
layaan aabaheed waxa uu bilaabay in uu geeyo dhakhtarku ka qaalisan yahay, balse nasiib xumo marba marka kasii dambeysa layaan hooyadeed xanuunku waa uu kaga sii darayaa. dhakhaatiir badan baa waxay kula talisay in uu xaaskiisa u diro dhakhtar dibadda ah. ugu dambeyntiina waa loo diray, waxayna u tagtay gabadheedii iyo ninkii qabay. maalintay tagtay maalintii ka dambeysayba waxaa loo geeyay dhakhtarkii, waxa uuna soo siiyey daawooyin fara badan, waxaana usoo sheegay inay u baahan tahay qaliin degdeg ah in lagu sameeyo layaan hooyadeed, waxaana laga rajo qabay in ay ku caafimaadayso layaan hooyadeed qaliinkaas. balse nasiib xumo qaliinkii kadib layaan hooyadeed waxba iskamaysan bedelin. dhakhaatiirtiina waxay u sheegtay inay xanuunkeeda waxba ka qaban karin, waxayna dhaheen dhakhtarka loo daayo dhowr bilood. ciyaalkii way u baqeen hooyadood. bil kadib qaliinkii waxay waceen layaan aabaheed, waxayna u sheegeen waxay dhakhaatiirtu tiraahday. qaliinkii kadib layaan aabaheed wuxuu u tegay shiikhii markii hore ay u tagtay layaan hooyadeed, wuxuuna u sheegay wax walba oo dhacay. shiikhii wuxuu ku yiraahday, wuxuuna usoo sheegay dhowr suuradood oo qur'aan ah, wuxuuna kusoo yiraahday ha akhristo hana seexato, insha allahu tacaala waxay riyada ku arki doontaa qofkii isha kaga dhacday ama qofkii isha ku riday. way la yaabeen ciyaalkii iyo aabihii shiikhu waxa uu sheegayo, balse iyagu diyaar waxay u ahaayeen wax walba ay hooyadood ku caafimaadayso in ay sameeyaan. aabaheed waxa uu la hadlay gabadhii la joogtay layaan hooyadeed, waxa uuna u sheegay dhowrkii suuradood oo shiikhu usoo sheegay, waxa uuna ku yiraahday ha akhristo hana seexato, insha allahu tacaala riyada waxay ku arkaysaa qofkii isha ku riday. gabadhii waxa u tagtay hooyadeed, waxayna u sheegtay dhowrkii suuradood uu usoo sheegay aabaheed, waxayna ku tiraahday hooya akhriso oo seexo, insha allahu tacaala riyada waxaa ku arkaysaa qofkii isha kugu riday. kadib habartu way akhrisatay wayna seexatay. waxaa la gaaray subaxnimadii ay saacadu ku beegan tahay 7 subaxnimo, dadkoo dhanna ay wada hurdaan. dhakhtarkii waxa uu u yeeray gabadhii la joogtay layaan hooyadeed, waxa uuna u sheegay in ay dhimatay hooyadeed. gabadhii way suuxday, saacada kadib ayay soo naxday, waxayna wacday layaan aabaheed. layaan aabaheed iyo ciyaalkiiba waxay rajeynayeen in loo soo sheego war fiican. kadib waxaa loo soo sheegay in ay dhimatay hooyadood. layaan baa ugu yareed waa ay suuxday, iyaduna waxay soo toostay saacada kadib, waxayna gashay qolkeedii iyadoo murugaysan oo ooyeysa. layaan waxay dareentay murugo iyadoo la joogaan aabaheed iyo walaalaheed, waxayna seexatay habeenkii iyadoo murugaysan ooyeysa. waxaana riyo ugu timaaday hooyadeed, waxayna ku tiraaday hooya ha walwalin hana ooyin, qof walba waa uu dhimanayaa, dhimashaduna waa xaq. adiguna waxaad haysataa walaalaha oo ku jecel iyo aabaha oo ku jecel, waxaana ula noolaataa farxad. kulankana waa kulankeenii inoogu dambeeyey, waa ayna ka tagtay. arrintiina waxay u sheegtay subaxdii markay soo toostay aabaheed iyo hooyadeed. qisadiina halkaas ayay ku dhammaatay. walaal macan qisadan waxaan ka baranaynaa inay ishu xaq tahay, waxaana fiican qof walba oo wax kugu dhaama, hadday tahay qurux, hadday tahay maal, hadday tahay wax kale, inaad u tiraahdo maasha allah, sababtoo ah isha adigoodan ka filanayn bay qofka kaaga dhici kartaa. macar laga yaabaa in ay kaaga dhacdo qof faamilkaaga ah, sidaa darteed saysan ishu dadka kaaga dhicin. qof walba wax kugu dhaama waxaad u tiraahdaa maasha allah. haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto si ay kuu soo gaaraan qisooyinka ama dhacdooyinka ka dhacaya adduunka dacaladiisa. haddaad horey noola socoteen like saar si aad noo dhiirigelisid. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.